sideed ku yareyn kartaa halista ay leeyihiin mobeelladan casriga ah ee maanta dunida aadka looga isticmaalo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay qaababka iyo siyaabaha la iskaga ilaalin karo halista ay leeyihiin mobeelladan casriga ah ee maanta dunida aadka ugu soo batay. Waxaa jira qoraallo iyo daraasaad badan oo laga sameeyey arrinta taleefoonadan casriga ah, dhammaan waxay xoogga saarayaan inuu jiri karo xiriir ka dhexeeya kansarka. Haddaba, waxaa jira tallaabooyin habboon in la qaato si loo yareeyo halista dahsoon ee naga soo gaari karta taleefoonadan. 1. Fadlan moobilka ha gelin jeebka shaadhka ee wadnaha ku aadan iyo meelaha u dhow xubnaha taranka. 2. Fadlan ka ilaali moobilka carruurta aadka u yar, maxaa yeelay jirkooda wuxuu ku jiraa koriimo isdaba joog ah, sidoo kale jirkooda jilicsan waxa uu nugul yahay waxyaabaha caafimaadka u darar. 3. Haddii aad moobilka si joogto ah ugu hadasho muddo dheer, fadlan isticmaal earphone-ka, sidoo kale wejigaaga ka fogey moobilka. 4. Ha isticmaalin moobilka hadduu khadka shabakadu ay daciif tahay, sababtoo ah fariimaha uu dirayo way ka xoog badan yihiin marka uu khadku fiican yahay. Meelaha ay shabakadu daciifka noqoto waxaa ka mid ah markii aad gaari ku dhex jirtid ama aad saaran tahay wiishashka guryaha, sidoo kale aad saaran tahay tareenada iyo dabaqyada. 5. Iska ilaali inaad moobilka jirkaaga ku haysatid mar kasta ama uu aad kugu dhow yahay, sida barkinta hoosteeda uu la geliyo markaad jiifsanaysid. Waa muhiim in laga fogeeyo carruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka uurka leh. 6. Haddii aadan iska fogeyn karin, ka dhig flight mode ama airplane mode, taas oo joojinaysa dhambaalada moobeelada. Waana sababta moobeelada looga dhigo sidaas marka diyaaradaha la raacayo, si aysan dhambaalada khadka khalkhal u gelin qalabka ay diyaaradda ku shaqeyso. 7. Haddii aadan moobilka jirkaaga ka fogeyn karin, waxaa lagula talinayaa in dhinaca nambarada keyboard-ka aad isxijiso oo dhinaca kale ka jeediso jirkaaga, khaasatan marka jeebka ku ridayso, sababtoo ah dhinaca uu moobilka dhambaalada ka baxaan waa dhabarka moobilka. 8. Isticmaal dirista fariimaha, iskana yaree wicista saa'idka ee mar walba. 9. Haddii aad moobilka ku qaadanaysid jirka ama aad jiifsanaysid, ka xil khadka internetka, sababtoo ah dhambaalada halista keeni kara aad ayay u bataan xilligaas. 10. Markii aad ku hadlaysid moobilka, u kala beddel labada dhagood oo hal dhinac kaliya weliga ah ha joogtayn inaad u isticmaasho. 11. Iska ilaali in moobilka aad gariir saaratid haddii aad jeebka ku qaadanaysid, khaasatan jeebka wadnaha u dhow. Tani waxay khalkhal gelin kartaa korontada wadnaha sida la arkay. 12. Moobeelada oo hal meel la iskugu keeno way ka halis badnaan karaan markii aad hal moobil haysatid. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, inkastoo moobeelladan in kansarka maskaxda ku dhaca laga qaado aan weli si dhaba loo xaqiijin, laakiin waxaa la isweydiinayaa ilaa hadda isticmaalka saa'idka ama joogtada ah ee sanooyinka badan la isticmaalo taleefoonadan dhibaato ma keeni karaan iyo kale. Waana su'aal ilaa hadda dhakhaatiirtu isweydiinayaan, laakiin jawaab sax aan loo helin, balse ay cabsidu ay taagan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin mowduucina halkaas noogu eg yahay. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta mar walba noo saara. Aad baad u mahadsan tihiin.